Komishanka doorashooyinka ayaa goor dhow ku dhawaaqaya natiijadii doorashada madaxtinimada, waxaana la diyaarinayaa munaasibadii lagaga dhawaaqayay. Warbaahinta ayaa gudaha ku sugan, waxaana la sugayaa madaxda xisbiyada siyaasadda iyo weliba xubnihii guddiga doorashooyinka shaacinayay natiijada doorashada. Goor dhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa warbaahinta, ayaana goobta diyaar ku ah. Yaxay soo dhowo. Mahadsantahay maxamed yuusuf bakeyle, kulley waad ka warqabtaayo dhammaan. Maanta warbaahinta diyaar bay ku tahay goobtan, sidoo kalena dhammaan tv-du way u baahinayaan. Waxaana la sugayaa in hadda lagu dhawaaqo musharaxii saddexda xisbi kasoo dhexbaxay, islamarkaasna noqonaya madaxweynaha shanaad. Marka goodha waxaanu sugaynaaba waxa weeyaan komishanka doorashooyinka oo madasha yimaada, islamarkaasna ku dhawaaqa madaxweynaha loo imaamadi doono shanta sane ee soo socota. Waa mahadsantahay maxamed. Waa tahay munaasibadan quruxda badan ayaa loo diyaariyey in lagu shaaciyo madaxweynihii shanaad ee Soomaaliland yeelanayso. Xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka ayaa la sugayaa, warbaahinta ayaana goobta ku sugan. Sidoo kale madaxda xisbiyada siyaasadda ee saddexda xisbi qaran ayaa iyadana la sugayaa. Qadar saacad ah baa ka harsan xilligii lagu dhawaaqayay natiijada doorashada. Marka barnaamijyo dambe iyo qaybo dambe oo toos ama life baynu isugu soo laabanaynaa. Sidaas ula socda. Waa mahadsantihiin saaxiibeyaal.